taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa faahfaahiyey howlgallo siyaabooyin kala duwan looga sameeyey deegaan hoosaga gobolka Mudug, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadeen howlgallada kala duwan ee lagu xaqiijinayo amniga. Howlgalkan oo siyaabooyinka kala duwan ay u kala hogaaminayeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaa qayb ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dhulka Soomaaliyeed Jeneraal Maxamed Tahliil Biixi oo maalmihii dambe ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo uu saraakiisha kaga qayb galay howlgalladaasi. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jeneraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa sheegay in deegaanada howlgallada ay ka socdaan ay yihiin kuwa horey ay ciidamadu u qorsheeyeen inay tagaan, waxaana dhinaca kale ciidamadu uu ku dhiirigeliyey inay sii wadaan howlgallada amni xaqiijinta ah ee ka socda deegaanada hoostaga gobolka Mudug. Maanta meesha aanu taagannahay waa qaycad, waa mirimiryadii qaycad. Shalay dagaalkii bilowday oo kowdu bisha ahayd ilaa maanta socday, waxaa soo aftarmay dagaal ka sokeeya inuusan jirin xarar dheere. Allahu akbar! Allahu akbar! Meel ka sokeysa oo xabad ay ka ridayaan inuusan jirin. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahadceliyo kuna ammaano Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa na waafajiyey, Ilaahay baa guushaas iska leh, isagaana uga mahadcelinaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo saraakiishii dhammaan ololka hogaaminaysay dhammaantood. Cumar Guxuur, Baahinta City.